waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo guddi joogto ah oo aysan ahayn oo keliya munaasabadan nagu weyn, laakiin aan isu diyaarino munaasabadaha soo socda haddii Ilaahay yiraahdo, iyo 2019-26 June iyo 1 July 2019, iyo xafladaha kale iyo munaasabadaha kale soo socda oo loo baahan yahay runtii inaan dadka ku dhiirigelino wadaniyadda iyo Soomaalinimada iyo midnimada iyo qaarnimada Soomaaliyeed. Waxaan markhaati ka wadanahay kulligeen in barnaamijkan iyo abaabulkan iyo kicintan iyo waxaan soo aragnay oo aan ugu yeernay isbuucii xorriyadda, haddana aan ka dhignay bishii xorriyadda iyo midnimada oo ah July, waxaan muujinay runtii yididiilo cusub, nolol cusub, wadaniyad cusub, guud ahaan Muqdisho kaliya maahe, gobollada dalka iyo degmooyinka iyo qurba joogtaba. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan ognahay inuu xafladdan ka qayb galay, oo runtii shucuurtoodii iyo wadaniyadoodii iyo Soomaalinimadoodii meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed ay runtii ku muujiyeen, ayna ka duwanayd, waa wada ognahay ay ka duwanayd xafladihii hore ee sanadihii la soo dhaafay. Macnaheedu waxay tahay sidii loo abaabulay, qaabkii dadka loo wacyigeliyey, iyo guud ahaan oo ay ka bilaabatay guddigan waxay mathalaysaa ama ka turjumaysaa maalinta xorriyadda ama isbuuca xorriyadda ama bisha xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Waxay ka turjumaysaa wadaniyad ummadda Soomaaliyeed inay bilaabaan wadaniyaddii ay ahaan jireen waqtigii xorriyadda la qaadanayay. Waa dhab intii ka dambeysay dadku waa ahayeen wadaniyiin, laakiin shucuurtii iyo xamaasadii runtii lagu bartay waqtigaas waxay muddaa maalin ka dambeysay inay ka nuxuusaysay oo ka daciifaysay. Marka inaan dib u soo nooleyno, aan dib u soo celinno inay tahay wadaniyaddu wax weyn ay tahay, oo ay tahay dalkeena inaan ku difaacno, dadkeena aan isjeclaysiino oo gacmuhu ay isqabsadaan, oo dowladdeena aan ilaashanno, iyo wax walba oo runtii qofka wadaniga ah looga baahan yahay. Saas darteed mar walba waxaan ka hadalnaa wax naga khaldan, laakiin ma sheegno ama ma ammaano dadkeena wanaagsan oo xaqiiqatan wax wanaagsan sameeya oo mudan in lagu daydo. Marka waxaan rabaa halkan inaan saddex qof oo muhiim u ah runtii qaranimada Soomaaliyeed inaan ka magacaabo: Gaashaanla Sare Jaamac Cilmi Timir, Gaashaanla Sare Abshir Haashi, iyo Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdi Dheere. Dadkan runtii waa wadaniyiinta hadda nool oo aan tilmaami karno, nin walbana wuxuu ku tilmaaman yahay nin sheegaya. Marka Gaashaanla Sare Abshir Haashi waxa weeye sarkaalkii runtii xafiday, hayay, difaacay ilaalinta kaydka raadio Muqdisho. Waxaan aaminsanahay hadduusan isaga ahaan lahayn kaydkaas waa lumi lahaa, taariikhda Soomaaliyana waa lumi lahayd. Marka Abshir, ummadda Soomaaliyeed waa ku ogsoon tahay, waana kugu faanaynaa inaad ka dhalatay Soomaali qof adigoo kale ah. Ilaahay ha ku xafido, maxaa yeelay hantidii qaranka Soomaaliyeed yaad xafiday oo naftaada u hurtay. Waa mahadsan tahay, mana ku iloobayno. Gaashaanla Sare Jaamac Cilmi Timir waa ku salaamay. Gaashaanle Sare Jaamac wuxuu ahaa isna xafidihii kaydka taliska ciidanka booliiska, wax alla wixii dokumenti yaalay oo la aruurinayay ilaa 1940-kii. Soo ma, macnaheedu waxay tahay ciidamada booliiska waxay haysa wax alla wixii la qoray warqad, hadday noqoto dadkii dembiyada geli jiray oo criminaliska ahaa, farahoodii iyo masuuradoodii iyo darajada ciidan walba oo soo maray booliis. Waad mahadsan tahay adeer, waad mahadsan tahay, waa ku xasuusnaan doonaa, waana ku xasuusannahay. Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdi Dheere waa ku salaamay. Kabtan Cabdi Dheere wuxuu ahaa kabtankii ilaalinaya wasaaradda arrimaha dibadda oo mas-uulka ka ahaa markii dowladdii dhexe ay dhacday. Kabtanku sidii qof walba u yeelay waa iska tegi karay, meeshuu u fariistay, naftiisuna u huray, waana difaacay kaydkii, sirtii, xafiiskii aru aan ka shaqayn jiray, aan ka bilaabay shaqada,
سيدتني لبدي أو أي تالله وح الله وحي سومالي سروها إنه أنت سكوها إلا مركب قدام بيسي أو دولة أي تمد مجال مقدش صدق هذا السركال وح أي قبتين أي وقبتين وحي تهاي إن أي تاريخ سومالي حفيدان إن أي شرف كسومالي يقرن سومالي إلى ليان حتى أو أي أهوران ما ندين لو بينه وأنا دين أبلقينه